السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي والمغليسان وحيرية وعيد مدي مصب مصبيحي لو بقول أسكري ويجوار لسان البابك يسوق راعين وتشد البابك وتشبين هيان لا وعبان هاي هرين وإيدلين وأنا أنت أنا ساول سومالي وأكون الباب قراعية ويجوار لسانيين أنا وأنت وأنت سومالي وأدنتي وتغي مصب بحباي دلي ساولس الصومالي إن ساولس هذا أوتشدان إن أنا وتغي آخران أوتشستي عشان شبهت بتشوكتا سلامني وما ترتو صومالني وما ترتو وضيال دقن ما ترتو قبيل بالسوح وكشدنا هي ninkii hoteelka lahaa ee la hortaagan yahay anigu waa dhintay meeshaan dowladnimo ma jirto waa jabhad ba meeshaan ka jirta sharci ma jiro qabiil walowba hubkaaga qaado nin walowba hubkaaga qaado aad maqlaysaan walaalkay ha walaalkay yaa maaskarti meeshii taaganta walaalkay dad baa soo socda culamaa udiin baa soo socda odayaal baa soo socda anigu muuse biixi lama sheekaysanayo askarna lama sheekaysanayo ma garad dad akhyaara baa adduun weynaho dhan hawshaan ku jira daro xanuunsanayaan iyo allah ku istaagay intaa yar dad waan murgacday waxa weeye soomaaliyaan waa dhintay 200 askari baan igu hareereysan wallaahi billaahi tallaahi baan been idin sheegaynin awalna waa la idilay waana dhaawac baan ahay anoo dhaawac ah intay dhaawac tir yaani i daaweyn lahaayeen oo xaal marin lahaayeen oo magtayda bixin lahaayeen ayaa 200 askari iyo jabhadii asan ama laygu soo dalbaday waad u jeedaan dhaqan baan lahaa jirnay soomaali waa la isxaal marin jiray gabdhaa la issiin jiray bad baa la bixin jiray waxaas ma jirto waad maqlaysaan soomaaliyey waad u jeedaan walaalow gacaliyey nimankii miyay joogaan meesha waxa weeye waan soo baxayaa odayaal baa soo socda akhyaar baa soo socota anna musku shaagalayaa wax yar igu xurmay ii kaad walaalo dadka adduweynaha joogow jabhadan u caqli celiya iimaankii waa tagay dadka waa la laayaa ha walaalow dad baa soo socdaan ku yidhi anigu dhaawac baan ahay hoteelkaagi weeye sharaf baan ku joogaa dad baa soo socda akhyaara lawyer baa soo socda odayaal baa soo socda sharci baa jira dhaawac baan ahay ha ya ha walaalow adduweynaha dhan baa lagaa daawanayaa 5,000 qof baa ku daawanaysa albaabka ayaan laygu soo jabinin adduweynaha dhan baa lagaa daawanayaa ma garad u sheeg nimankaas anugu ma cararahayo waa joogaa albaabkiisa igu soo jabin caalamkaa laga daawanaya soomaaliyey waa u jeedaa ninkii hoteelka lasoo khasbayaa hoteelkay ku hareereysan yihiin any second bay albaabka soo jabin karaan anigu waa dhintay meeshaan salaamnimo ma taallo dhaqan ma yaallo dadka waa la laayaa xornimo ma jirto xoriyatul qowl ma jirto soomaalinimo ma jirto waxa weeye waad u jeedaan qabiil balse wax og sheeganahayaa hadda nin walowba qabiil baa tahay qabiil walowba calan taago qabiil walowna hubka qaado saasa inoo ballana soomaaliyey saasa inoo ballana soomaaliyey waa la diiday midnimo waa la diiday soomaalinimo waa la diiday dhaqan anoo la idilay waxiniyaha laga garaacay oo madaxaygii dhiig ku furan yahay yaa
dhiig igu furanyahay walaalayaal halkaa laba boqolo askari musabbix igu wareejiyay. Waxaan diin ma ahan, dhaqan ma ahan, soomaalinimo ma ahan, islaamnimo ma ahan, ima imaanin, ima daweynin, ima xaalmarin, magtaydi ma bixin. Waad u jeeddaa Soomaaliyeey, waxaan leeyahay marka meeshaan qabiil baa laysugu xog sheegtay, isaaqa dhexdiisa hadda kala baxaya, nin walba hubkiisu qaadanahaya, walbahantaa gooni u baxaya, xusengeli baa gooni u baxaya, gudiibiirse baa gooni u baxaya, nin walba gooni u baxaya. Saa waa la diiday walaalnimo, inaan laysu xoog sheegan, in la heshiiyo waa la diiday, in islaamnimo waa la diiday, in maaragtay jabhadaynta iyo waxa kan iyo huhaada iska daayay waa la diiday. Waxa weeye Soomaaliyeey, nin walowba nin ninka xoog badan ma jiro, waana dhammaatay wax la yidhaahdo baalkii. In anigii la idilay oo dhaawac ahaa tan iyo xalay ma hadlin, halkaasaan garoofsanaa Soomaaliyeey. Aad u jeeddaan Soomaaliyeey, Soomaaliyeey waa u jeeddaan, adduweyne waa u jeeddaan, human rights waa u jeeddaan, meesha caalamka waa u jeeddaan, Maraykanka waad u jeeddaa, Yuruba waa u jeeddaa, meeshaan dictatorship baa ka jirta. Dad soo xasuuqay wey dadkaanu, anigana xasuuqii baa laygu wadaa. Waxba ma dhimin, waxba ma galabsan, hub ma sito, sifiliyan baan ahay. Waxa weeye sharci baan ku soo galay, sharci baan ku joogaa. Waad u jeeddaan dhaawaca la ii geystay, haddana laygu hareeraysan yahay, waa u jeeddaan. Taleefonkayga iyo naftayda iyo baasaboorkayga iyo xoolahayga xor uma yahay. Waad u jeeddaan, xoriyatul qowl baa la caburinayaa, anigoo dhaawaca lay caburinayaa, anoo saa u jijaban baa lay xirahayaa. Adduweynahu arka the whole world, international world, you see what is going on in Africa, the killing, torture, kidnapping, dictatorship, and here in Hargeisa you're watching, you see it, it's not hidden, it's clear. American law enforcement, you see them, what they're doing to me. I'm not carrying weapons, I'm not a threat to anybody, I'm not against anybody, just because of my dream that I do believe, for what I do believe, nothing else. And that I am against the wrongdoing, that I am against killing of innocent people, that I am criticizing and I am against the torture that's going on. The prisoners are full with innocent people. There is no democracy here. Watch, now more than 200 soldiers from only one specific tribe had surrounded me, and I can die any moment, any second, now, from this time. And now you hear them, they are coming now. I can die any moment. Please, you see America, Sir Trump, you see, watch, they're coming now, they're coming now.